wadan walba wuxuu ku dhisan waxa waa tacliinta sare iyo waxbarashada tayada leh lagu dhisan yahay. Waxaa jira professoro, waxaa jira dad aqoon yahanna Soomaaliyeed oo tiro badan oo ay ka faa'iidaystaan dalal shisheeye oo aan Soomaali ahayn. Taasi marka haddii dawladdu ay maal geliso ama ay soo u furto majaal ay u furto inay soo dhaweeyaan dadkii barfasoorada ahaa ee ku maqnaa dalka dibaddiisa, waxay horseedaysaa marka in tacliinta sare ay mataqaanaa hore ugu marto. Taas waa qodob. Qodobka xiga in dawladdu iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay horkacayso ay ka shaqeeyaan si mataqaanaa waxbarashadii sare ee tacliinta sare Soomaaliya loo horumarin lahaa iyo midayntii manaahijta jaamacadaha sare ee dalka.